taliye ciidanka taliga degmada Mataban Ibliiska halkaan diyaar ku yahay oo birjix taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan gaashaanle sare Colonel Isaaq Cali Cabdulle ayaa maanta safar shaqo ku yimid degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaana taliyaha ku soo dhaweeyay Mataban taliyaha degmada laba xidig la Xasan Maxamuud Xirsi waxaana taliye Isaaq uu salaan ka qaatay cutubyada ka tirsan ciidanka booliska ee degmada Mataban ee gobolka Hiiraan sidoo kale taliyaha ayaa agab ku wareejiyay taliska booliska ee degmada Mataban ee gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo howlaha booliska ee degmada Mataban qalabkan waris gaarsiinta oo lagu talagalay in la jaanqaadaan saldhiga cusub ee degmada Mataban ayaa waxa ku wareejinaya taliye saldhiga een Xasan Suufi oo asaguna runtii aan sida taliyeyga hore u aamaneeyay xildhibaankayga aniguna aan ku aamaneeyo shaqada uu qabto markastana hore aan u sheegi jirnay maanta waxaan joognaa saldhiga degmada Mataban ee waxaan runtii wuu nimid safar gaaban magaalada caasimadda gobolka Hiiraan baladweyne oo ah taliska qaybta waxaan u nimid inaan kormeerno shaqada ciidanka iyo inaan wax yar oo qalab aan u wadnay saldhiga runtii ana ku wareejin oo qalab dhammaystiran aan ahayn wariskaarsiina warna iyo fikradahan oo muxuu ahaa isheega muhiimka ah buugga oobiga waxyaabaha saaran inaan ku wareejino mana dhammaystirna wariskaarsiinta dhammaystiran ma aha oo bays ma laha waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala safarka dambaan imaadno inuu helo saldhigan bays helo si wargaarsiintiisa ay maartay ay tahay u yeelato maystiran qoryahoodina ayaga ay la yimaadeen rag dhalinyaro oo deegaanka u dhashay ah waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala dadkaas sidii xuquuqdooda ku lahaayeen inaan ka shaqeyno waana heli doonaa haddii lahaydmo ma ogtihiin maanta soomaaliya waxaa ka jira dhibaato weyn oo xagga amniga ah waxaa ka qayb qaata shacabka soomaalida ka qayb qaata oo naftooda hurayo dagaalo ku jira toos ah sidoo kale gaashaanle sare Colonel Isaaq Cali Cabdulle waxa uu tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya booliska degmada Mataban isagoo uu kula dardarmay inay bulshada ugu adeegaan si cadaalad ah Cabdulle Ciise Qalamud warbaahinta qaranka Mataban